رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ولو حان كو دخجرنا كتابك شمائلك بابك لباتن صدن يسديدات باب ما جاء وحي كي مد ايو باب ويهي في كلام الرسول الله رسولك الهي كلامك سأو في السمري عويسيغ مركا فيتسيغ وفك مر الله لمركا انتهبين لقارو عشهين لتكذو وحقال لفيت سدو حاسس كيس أيو مركا لعب انجري حديث كي لباب قل لبقي أفرطانات. حدثنا الحسن بن صباح البزار، حدثنا أبو النضر، حدثنا أبو عقيل الثقفي عبد الله بن عقيل ويا عن مجاهد عن مجالد عن الشعبي عن مسروق حقي سوح أوكوريي عن عائشة رضي الله عنها. عائشة حق إذا وحو كوري إلهي هكرا للنقضة عائشة أن قالت إني تري عائشة حدث الرسول الله رسولك الله شيكي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة ذات ليلة هبين هبين ذا الصاحب أيو أشيكي نساءه حاسس كيسة رسولك هبين هبين ذاك ماذا حاسس كيسي أشيكي حديثا شاكين. فقالت وحي تري امرأة هويني أو منهن أيجي كمتأ ناك ناكيه نبيك أوقبو أشيكي كمتأها وحي تري كان الحديث حديثك حديث خرافة خرافة حديثك سوى خرافة حديثك سيبو رسولك نوشيكي بيتري خرافة مركي ليه هاي كما وضع خرافات وا. لكن وحي ألجه دا وهذا العجيب له. فقال مركاس رسول كيري أتدرون مقراني سنهرت ما خرافة خرافة وحوية إن خرافة خرافة كان الرجل نمبو أها أو من عذرة رير عذرة أولا شيء من قبيل كاس كمت أه أيو أها أسرته وحقف شيء الجن جني جني أيا قفا شيء أو كحيستي فمكث مركاسو كل جاذي فيهم بحذوذة دهرا هل صنع دهري أيو بحذوذ جوغي ثم كبعدنا ردوا سوعليين ووحوا سوعليين إلى الإنس إنسي حقيسة صنع مركو لحنقا أي سوعليين وأي إنسي أي كوتين بحذيسة أي مركا أسوعليين. وكان خرافة وحوها يحدث مد وغشاكي الناس ضدك بما رأى وحي أصو أركي فيهم إحذوذة جميلي ومن الأعاجيب ياب يالأ يودتك وغشاكي انجري وحيابا أعاجيب أهو ياب له وجنك أوكسو لح أركي يودتك وغشاكي انجري. فقال الناس ضدك وحيده جرين حديث خرافة وخرافة حديث كيسة قف كيبا وح عجيب له شيغا وعلى ديه جري ننكي خرافة اها هذا الكيسي واي ساسي مركا لو لجي ذا حديث كي لببقل صدح لببقل يسدح اي افرتنات. حدثنا علي بن حجر اخبرنا عيسى بن يونس بانه بوير عن هشام حجيس بن عروة عن اخيه عبد الله بن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت وحدر عائشة جلست وحفرست إحدى عشرة امرأة
iyo toban ayaa meel fadhiistay maalin. Fatacahadna way ballameen, oo watacaaqadna way heshiiyeen. Waxay ku ballameen oo ay ku ballan adkaysteen allaa yaktumna inaysan qarinin min akhbaari aswaajihinna xaasaskooda hadaladooda, macnaa aswaajihinna raggooda dheh akhbaartooda shay-an waxna inaan la qarinin. Kow iyo tobankoodii waxay ku ballameen oo ay isku ballan adkeeyeen in naag walba ninkeeda khabarkiisa ese waxba markaa qarinin. Faqaalat aluulaa, tii koowaad baa waxay tiri zawjii ninkaygu laxmu jamalin wa hilib geel ghafun oo caata ah, hilib geel oo haddana ghafi ahoo caata ah calaa ra'si jabalin buur dhekadeedana saaran, buur madaxeeda iyo meesha ugu sarraysa saaran. Wacrun oo dheer, buurtaasoo fiin ah aad u dheer yuu saaran yahay. Laa sahlun ma sahlana oo fayurtaqaa la koro, si loo soo qaato hilibka caatabaha iska ahaadee buurtiyaanba fududaynba oo aan la kori karin. Walaa samiinun mana cayilna oo fayuntaqallu lasoo qaato, mid haddii laysku dhibo xataa hilib samiin ah oo shilisan oo cayilan ma aha haddii lasoo qaadan lahaa. macnaha waxay leedahay waxawaaye faa'iida dara waay, wax faa'iide ah oo lagu haysto ee uu leeyahay ma jiro waay, ninka way haysay. qaalat athaaniyatu, tii labaadna waxay tiri zawjii zawjkaygu laa abuffu ma faafinayo khabarahu arkiisa, khabarkiisa ma baafinayo banaanka dhigi maayo. waayo innii anigu akhaafu waxaan ka cabsana bay tiri haddaan hadalkiisa bilaabo alaa adarahu waxba inaanan ka tegin, waxba kama tegaay bay tiri, mar haddaan afka furto ceebihiisa oo dhan ayaan sheegayaa. in adkuruhu haddaan xuso oo aan ka sheekeeyana adkuru waxaan xusayaa cujarahu wa bujarahu. cujarahu wa bujarahu waxay ula jeedaa ceebtiisa muuqata ee ta banaanka taala oo iyo midda qarsoon waxuuma dhaafaay. marka waxaa iron bay leedahay inta hadal badan aan intaqaana aan haddaan hadal bilaabo aan waxba qarin lahaa, aan waxba qarinin oon ceebihiisoo dhan sheego inaan iska aamuso. taasaa markaa ii dhaanta bay tiri sawjii ninkaygu laa abuthu mub faafinaayo oo banaanka keeni maayo khabarahu khabarkiisa. waayo innii akhaafu waxaan ka cabsanayaa alla alaa adarahu inaan waxba ka tegin oo aan ceebihiisoo dhan sheego. in adkuruhu haddaan xuso adkur waxaan xusayaa cujarahu iyo wabujarahu, ceebihiisa oo dhan ayaan sheegayaa waxa bannaan yaala iyo waxa qarsoon labadaba. bujarkana waa xudunta hoose, markii qofku kasoo fuurto kasoo bararto. cujurkuna waa meeshaa dambe ee dhabarka iyo qofka wax uga soo baxo burada iyo macnaha ceebihiisa oo dhan ayaan banaanka keena, waa nin ceeblow ahwa. qaalat athaalithatu, tii saddexaad waxay tiri zawjii ninkaygu alcashannaqu, waa ku dheer iska dheeraaday, mid cashannaq ahoo tawiil ah waaye, macnaa mablaha faa'iide aan dheeraanta ahayn, waana dheeraan aan nafci iyo faa'iide lagu haysanin. waa in antiq haddaan hadlo, utallaq waa ifura, afkaba haddaan kala qaado dalqadeeda ay taqaana, wa in askut haddaan aamusana, ucallaq wuu ilaalaadinayaa, macnaha naag ninna qabta ninna qabin ayuu iga dhigayaa, mana idhaqanayo mana idhigaayo haddii aan aamuso, haddaan hadla soo ma aha waa idalaaqayaa. zawjii ninkaygu bay tiri, tii saddexaad alcashannaqu waa dheerow, waa iska dheeraaday macnaha. in antiq haddaan hadlo, utallaq waa idalaaqa wuu ifuri, wa in askut haddaan aamusana, ucallaq wuu ilaalaadinayaayo bilaa sawj baa noqonayaa
نان أقان دقنين أنا دقنين أد بيو عايسة أساقنا. قالت الرابعة تي أفراد وحي تري زوجي من كيغو كليلي تهامة تهامة هبين كيدو كلاوة مقالة تهامة اللي يراه وامل أد ونعو في عن وامل دقن وامل كليل يقبب بضم اللهين سو شيء قد حديثك زوج كيغو كليلي تهامة تهامة ماشي اللي يراه هبين كيدو كلاوة لا حرم كليل معها ولا قر قوو إبدا أودت كتباتينا ملها ميش ولا مخافة عبس ملها ولا سامة نوغنا ملا ديتري نوغنا ملها نوغنا مركا ملها مننثي عن قول الله دخمي كروا وننسي ذا الليل كي هبين كتهام أو كلاع أنكو ديبيني واحد بات أنكو قرسينين أن لقى عبسنين أن لقى نوغين حتى لهذا الكيسة لقى مع عجيسة أيه ولا سامة نوغنا أن مركا لهين سامة يدال إيه نوغ مدنا أن لهين ساسوا ييتري أد إيه أدوانت وقفك مركا تهانة أتكتو ماشي تهانة ليرة هذو ولي بهبين لقاره كل الملحة قبو كتبه او برف نقضه او ددكم لباتين مالها وح مخافو لغا بقوه مقالة ذا مجيرو سام ايدالنا مالها قفكو صفي عمبو ميشا وغو نولان كرا مركو حيلي ذا هاي زوج كيغو وانين للا تقمي كرو وانين متقانا ان لغا دالينين هذا الكيسي لشي كيسي جيسة وانين أن لقى بقينين قالت الخامسة تيشان أدنى وحي تري زوجي زوج كيغو من كيغا إن دخل هدو صوغة لقريغا فهيدا وهرمعت بال كان هرمعت كليرا هدو واي وإن خرج هدو بحانا أسيدا ولبح جيسي مركو بنان كجيرو ولا يسأل مويديو عما عهد وحي او كو اوغا غوريغا بيل كان ساكا كو دي مخا سو هاري ابي هيبك انت كو جيري ساك فر كان دحاي لا مال هذي تري من عجيب له ادي ادنا مركا او وناكسن زوجي ان دخل فهد محي ولا جيدا هدو سو غالو غوريغا وهرم عت وهرم عذيا او واحد مودا بهلك هرم عدك اللي يراه ذو مركا وحيكا ودابا اللي يري ويكوصي فيني ساقورك هدو صوق قالو وهرده بدنيا إذن جيت كاس أب وهرده وبكثرة النوم والغفلة في منزله تانا مركا ودعي كرتا إني أولا جيدو قال وحي رهذان هرم عدك و وجماع بدنيا أمر الله لمرك هو سوق قلب إما دافواي هو صار شاب ذيه معنا أمر الله لمرك هو سوق قلو إنت بنا قمه بدبادو وهرم عدو صار شدي سابضا حدي إيو بحو وبنان كآذانا دو بنان كآذو واللباح واللباحين يا معنا وجيسي إن دخل فهيدا وإن خرج أسد ولا يسأل مودينا عما عهد عما عهد وحي وغا وبرغ يلي إيو محسان إيو ما لهم بيتري قالت السادسة تيل حد وحي تري زوجي من كيغو إن أكل مركو عنايو لف ومردنا وحب من ريبا يسحنك سعنك ومردينيا ودمينيا ووحي ماشي لوسو سارو دم وضعنايا إن أكل لفة وإن شرب هدو عبنا اشتفى وهورسنايا قلاسك الشراب وكجر سانه عبا وإسكوك قدينا يا دمان وحبك الريبي مايو وهورسنايا وإن اضطجع هدو جيفتنا التفت التفت التف
duuduubaya. Saxanka wax u soo geli waa dhammaynaa, sharaabkii u keen caanihi waa wada cabayaa, sariirta hadduu tag oo isduuduubayaa. Iltafat, walaa yuuliju lkafa, gacantana soo gelin maayo. Liyaclama, si uu ogaado, albatha, xaalada. Maxaa la rabay? Gabadha bustaa ku dabanta inuu gacanta geliyo, sabab ah see xaalku yahay, arrintu see u taalaa, maxay u baahan tahay, xaaladahaasoo dhan si uu ogaado ma samaynaayo. Marka waa nin dabeecad xun, waa nin akhlaaq xun. Qaalat asaadisatu, tii lixaad wixii tiri, zawjii ninkaygu, in akala, haduu cuno uu cunaayo, lafa wa murdina, waa dhammaynaa wixii oo dhan saxanka ku jiray. Wa in shariba, haduu cabana, ishtafa wuu hoorsanayaa, kulli waa isku gedinayaa sharaabkii. Wa in iltajaca, haduu jiiftana, iltafat waa isduuduubaya asoo dhanba. Inay naag meesha jiifta iyo inuu la sheekaysta iyo ma yaqaano, waa isduuduuba. Walaa yuuliju, ma geliyo, alkafa gacanta, gacantana soo gelin maayo, gabadha marada ay ku jirto hoosteeda. Liyaclama, si uu ogaado, albatha, xaaladda say marayso, heerkay arin marayso, si uu ogaado, taana markaa ma samaynaayo. Qaalat asaabicatu, tii toddobaad waxay tiri, zawjii ninkaygu, cayaayaa'u aw ghayaayaa'u cayaayaahu aw ghayaayaahu, waa nin ciniin ah, waa ninka anagaa waxba ka tarin, eber waaye tiri, jimac ma laha. Tabaaqa'u, waa axmaq, waa doqon bay tiri. Ama tabaaqa'u, waa nin aan hadlin, hadalkiisa aan fiicnayn, macnaha waa nin noocaas oo kale ah. Kullu daa'in, cudur kasta, lahu daa'in, cudur buu u yahay, cudur kasta oo la sheego wuu qabaa. Shajjaki, waa ku dakhraa. Aw fallaki, ama waa ku jabinayaa. Aw jamaca kullu laki, ama isugu kaa danayaa. Wuu ku dakhraa, wuu ku jabinayaa, ama labada isugu kaa darayaa, jibin iyo daqar labadaba. Marka nin xaaladiisu ay sidaa tahay waaye bay tiri. Qaalat asaabicatu, tii toddobaad waxay tiri, zawjii ninkaygu, ghayaayaa'u aw, macnaha cayaayaa'u aw ghayaayaa'u, waa ciniin bay tiri. Ma dhale keliya ma ahe, waa ciniin, waa qofaan waxba taraynin. Dabaaqa'u, doqonna ah, axmaq waa. Kullu daa'in, lahu daa'un, cudur kasta cudur uu yahay wuu qabaa, macnaha wax kastoo daa'a, lahu daa'un, cudur buu u yahay. Shajjaki, inuu ku daqro. Aw fallaki, ama uu ku jabiyo, uu ku jabiyo. Aw jamaca, ama uu isugu kaa daro, kullan dhammaan, laki adiga, inuu waxaasoo dhan kugu sameeyo, waa ka suurowdaa. Qaalat athaaminatu, tii sideedaad waxay tiri, zawjii ninkaygu, almassu, taabashadiisu, massu arnabin, bakayla taabashadiisu oo kale. Allahu akbar, aad buu ammaanaysa. Wariixu, udugiisuna, riixu zarnabin, geed aad u udgoon oo zarnaba iraadaa jira, barfuunkaasoo kale usoo carfaya. Markaad taabatidna, xariir oo kalead moodaa bakaylaha, inaan bakayla markaas saa u salaaxdo, gacantaada waad ka dareemaysaa, waa nin cajiib badan. Qaalat athaaminatu, tii sideedaad waxay tiri, zawjii ninkaygu, almassu, massu arnabin, taabashadiisu waa arnab iyo bakayla taabashadiisa. Wariixu, riixu zarnabin, udugiisuna waa geedka zarnabka la yidhaahdee aadka u carfa, udugiisa oo kale ayuu markaa u gudgaa. Qaalad waxay tiri, attaasicatu, tii sagaalaad, zawjii ninkaygu, rafiicu lcimaadi, waa nin cimaadkiisa iyo gurigiisu u sareeyo, guri weyn buu leeyahay bay tiri. Waxaa kaloo lagu fasiraa rafiicu lcimaadka, nin sharaf leh waa,
inay sharaftiisu sarayso oo ay korayso waaye. Rafiicu lcimaad cadiimu ramaadi, dambastiisuna ay badanta, cadiim ay tahay, weyn tahay. cadiimu ramaad waxay tilmaamaysaa ayadana gurigiisa wax badan baa lagu karayaa, marti iyo waa nin karam ahoo deeqsi ah, ilan dambastu goormay badataa? Markuu kar isku bato. Laakiin koob shaah haddii maalintii dhan la karinaayo, dambas ma badanaysa? Waa maya. Marka dambastiisuna ay badan tahay, waa nin mtaqaanaa deeqsi ah oo gurigiisa intay marti badan timaado mar walba raashin lagu kariyo. Subaxa la kariya, duhuraa la karina, casiraa la karin, habeenaa la karin. Marka dambastu aada bay markaa ugu badan tahay. Waa cadiimu ramaadi dawiilu nijaadi, waa nin dheer najaadkiisa. Qaar waxay ku fasiraan dawiilu nijaad waa seeftiisa, waa nin geesi ah oo seef dheer leh, dagaal ka gala aada, kaana waa lagu fasiraa. Ama asagaa nijaadka ahoo waa dawiil, waa nin aada u dheeroo qurxoon oo heybad fiican leh. qariibu lbeyti, gurigiisana wuxuu u dhow yahay. min annaadi, naadiga, meelaha laysugu yimaado ee golayaasha dadku ay fadhiyaan yuu gurigiisu u dhow yahay. meelaha dadkay isugu yimaadaan baa gurigiisu ku ag yaalaa, uu markaa u dhow yahay. waa nin waxay ka wadaa mtaqaanaa sharaf leh ama guri weyn leh, in badan gurigiisa wax lagu kariyo, deeqsi ahoo marti badan ay timaado, asaga nin dheer ah amase geesi ahoo seef dheer leh, haddana gurigiisu uu u dhow yahay meelaha laysugu yimaado, meelaha imaatankay dadku isugu yimaadaan markaa u dhow yahay. qaalat alcaashiratu, tii tobanaad waxay tiri, alcaashiratu sawjii, ninkaygu maalikun, maalik waa maaliga iqabay ka wadaa. wamaa maalikun, maalik muxuu yahay? War mataqaana maalik sharaftiisa may ammaantamaysaa? maalik horta yaa yaqaan bay tiri. wamaa maalikun, maalik muxuu yahay? maalikun, maalik khayrun, wuu ka khayr badan yahay bay tiri. min dalika, kaasoo dhan, waxaan aad soo sheegteen oo dhan maaligaa ka fiican. mamaaligaad gaartiin bu mamaalig ayay gaari karaan nimankiina, saasay ula jeedaa. lahu ibilun, geel buu leeyahay, geel. kathiiraatu lmabaariki, horashadiisu ay badan yihiin. mabaarika waxaa loola jeedaa marka intuu geelu soo laabto habeenkii, daaqa laga keeno, uu horto, uu fadhiisto, uu jilba jabsado. almabaariki, markuu soo hooyanaayo waa fara badan yahay. qaliilaatu, uu yar yahay. almasaarixu, marka la foofinaayo, marka foofka subaxii loo wadaayana waa yar yahay. maxay ula jeedaa? kathiiraatu lmabaarik, habeenkii markii lasoo hooyiyo oo maqribkii la keeno wuu badan yahay. martiya imaanayso saddexa la qala, toban markuu ahaa, subaxii marka la foofinay wuu yar yahayo, meeshii xalay toban laga keenay todobaa baysa, saddex baa la jiifiyey xalay, marti baa loo qalay. qaliilaatu lmasaarixi, foofintooduna uu yar yahay. idaa samicna, markay maqlaan, sawta almizhari, turumbada codkeeda ama filimbiga, ayqana, waxay yaqiinsanayaan, annahunna, ayagu, hawaalikun, inay halaagsameen, in la qalaayo. waxaa jirta mar alaal markay marti soo gasho, seeri baa la yeerin jiray ama turumbo. turumbada markay maqlaan ama codka misharka ay maqlaan, qalaas, in la qalaa yaqiinsanayaan, martiyaa soo gashay macnaha, in la qalahayo ayay yaqiinsanayaan. waana geesi, waana shujaac, waana nin khayr badan bay leedahay, waana nin deeqsi ahoo karam ah. geela inta soo hooyataa subaxii ma foofaan, subaxii markaa ma foofaanoo waa ka yar yihiin oo xalaa wax la qalay. xalay ayaa wax markaa la gowracay. qaalat alcaashiratu, tii tobanaad waxay tiri, zawjii, ninkayga, maalikun, waa maalik. wamaa maalikun, maalik muxuu yahay? maalikun, maalik ma taqaaniin? anaa idiin sheegaaye, khayrun min dalika, kaasan uu ka khayr badan. waxa ay tobankaa naag ay sagaalkaa soo tiriyeen, maalik baa ka fiican, khayrun min dalik. lahu ibilun, geel buu leeyahay. kathiiraatu lmabaariki,
ee fadhiisigoodu uu badan yahay, waa marka lasoo caraawiyo. qaliilaatul masaarixi, foofintooda marka lasii wado oo la foofinayana ay yar yihiin. idaa samicna, markay maqlaan geela, sawta almizhari, filimbiga codkiisa, ama turumbada codkeeda markay maqlaan, ayqanna, waxay yaqiinsanayaan oo ay yaqiinsan yihiin, annahunna, ayagu hawaalikun, in la gowracayo, in la qalahayo ayay yaqiinsanayaan. sababtu waxay tahay martidaa timid darteed ayay leeyihiin walidin gowracaya, waxaad noqonaysaan kuwa meesha aada. waa 10 naagood, hal naag baa noo dhiman, waa gabadhii ugu cajaa'ibka badnayd, waa Muzarac. meesha ay noo joogto qaybta dambaan ku dhammaystiri doonaa. wabillahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaalaa.